ayna dheerad ayaa waxa laga helay hawlgalka qorsheysan saacadihii la soo dhaafay ciidamada dawladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa danabi ka sameeyeen qayb ka mid ah gobolka Shabeelle hoose hawlgalkan oo ka dhacay degmada Walan Weyn ayaa waxa lagu qabtay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab kaas oo magaciisa lagu sheegay Maxamuud Maxamed Sheekh Cali zaraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo sharaxad ka bixiyay hawlgalladaasi ayaa sheegay sarkaalka la qabtay uu Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorsheysan sidoo kale waxay tilmaameen in habeen hore uu soo gaaray degmada Walan Weyn kadibna ay ka war heleen iyadoo ay ciidamadu u daateen guriga ku sugnaa wali ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan qabashada sarkaalkaasi muddooyinkii u dambeeyay ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa kordhiyay hawlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya